waxaa maanta ku sugan halkan guddigii qaran ee dowladda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya uu magacaabay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble arrimaha bini-aadamnimo ee dalka ka jira guddiga qaran ee abaaraha waxaa halkan ayagana maanta goobjoognala ah wasaaradihii heer dowlad goboleed dowladaha xubnaha ka ah oo aan rabno inaan ku wareejinno qoondadii yabooha dowladda ay ugu talagashay arrimaha bini-aadamnimo ee dalka ka jira sidii guud ahaan wax looga qaban lahaa waxaana bishan bilowday ururintii yaboohii oo la qaybiyey wayna soconaysaa xaaladahaas dartood ilaa bilaha soo socda ee sannadkan afartiisa bilood ilaa shantiisa bilood oo ugu horreyso